أغيرياش أحس بقوتنا يتيقان هذا حرملا يدام الله حقره كونفورت قبل كالسراق أيها إسي صباح بلانون أيكو موچنا يعني عدود دو تاغير أيوها يعني مرشا أحس بقوتنا كسو مرأي ودوينك يشارع يدى مغالوين كاسي كواسو كل بسنا أستان تحس بقوتنا وحنا تاغيرياش أحس بقوتنا يعني مغالوين كحرملا يدام الله حقره isu soo baxnay ku muujinayaan cududooda taageero kala soo qayb galay xildhibaan maxamed axmed jaamac kabla oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ahri gaabo iyo masuuliyiin kale oo kamid ah xisbiga wadani kuwaasoo hadal dardaaran oo ku saabsan sidii codkooda u siin lahaayeen murashaxa xisbiga wadani uga soo jeediyay taageerayaashan deegaanada carmale iyo damala xagare waxaan halkan hambalyo uga direyna aan curo atayo xiyeenkiisa waxaan leenahay waxaad ku xisaabtamaysaan inaad insha Allah codki guusha iyo mid kale badan baalkan uu ka soo baxayo dadkuna ay yihiin wadani waxaan leenahay hambalyo dadka ay carmaleeyad baad u maasantiin insha Allah waxa rajaynaynaa inaa isbedelka aad doonaysan aynu ku guuleysano waynu ku guuleysanayna wixii cod yaalana carmale waxa iska leh wadani ha lagu xisaabtamo hadaanahay waayelka carmale xisbiga wadani waxaanu ku raacnay waxa weeye xisbi aan mujaahidnimo ahayn ee aqoon yahanna marka xisbiga ayaan soo dhaweeyna dhamaantayba anaga iyo bulshada reer carmalo oo dhan waxaan soo dhaweeyna xisbiga wadani waxaan nahay xisbiga wadani waxaan u taaganahay inaan u soo dhaweeyno sidiiran oo aan loo kala harin xisbiga isbedel doonka ee wadani maanta waxaan loo baahan yahay waxaan mideeyaa oo magaraysa waxaan wax qaban karaa ma rabno mushaahid ma rabno waxaan la dagaalamaa dalka siyaasaddu ku dhisan yahay iyo aqoon saasaan u baahanahay ilaa saaka ilaa iyo saacadda aad arkaysaan waxay u taagnaayeen xafladii maanta ay kaga qayb galayeen dabaaldegii iyo barnaamijii ay u lahayd maanta xisbiga wadani waxaan u rajaynaynaa xisbiga wadani guul iyo gobolnimo isbeddel bayu rabna isbeddel bayu rabna waa kulmiye waxba inoo ma qaban todobaad sano u haystay dalka u haystay isbeddel baa loo baahan yahay insha Allah guul guul degmada damalaxa gare runtii aad baa looga taageersan yahay waxa weeye xisbiga waa xisbi cusub xisbiyadii hore waa soo aragnay xukuumadii hore waa soo aragnay waxa loo baahan yahay isbeddel wax qabad baa loo baahan yahay waxa rajaynaynaa insha Allah kulan nabsigii kulmiye inaan ka helo Jaabir Jeedo Cali Jaabir Bulshaawi Kalsan TV Ciir Gaabo.